qaar e ka mida oramada qaxuuntiga ee ku nool magaalada caasimada hargeysa eeay gacanta ku hayso hay-ada qaxuuntiga ee u n h c r ayaa waxay maanta cabasho la hortageen xafiiska hay-adda ee u n h c r ee ku yaalla magaalada hargeysa waxaanay ugu baaqeen inay wax ka qabato baahiyaha asaasiga sida caafimaadka iyo waxbarashada sidoo kale qaxuntigan ayaa waxay ka hadleen

wuxuuyii jamhuuriyadda somalilan qofka wadanka bila sharciga <muchas> ku soo gala inay iska raafaan xaq bay u leeyihiintaaswaahaci kabadi waakasii daranbu umadii sharciga lahaa ee qaxootiga aha e magengelyada marki hore la siiyey yadddadlama kalgaitkudaray xuduuda lahaafiududladhaai waamamnuc dadkislamsikarafjw isugu jiraan markaa dowladda <laughs> somaliland waxaanu ka codsanaynaa inay halkaas si fiican inay noo ogaadaan dadka qaxootiga a magangelya doonka magengelyada siiyeen inay noo ilaaliyan in xuduudda dib aanan uga tallaabi <laughs> baanu ka codsananaa dowladda <laughs> agga amniga amiaahg

warqadduna way dhacday bu i dheydkeedii way dhacday markay xitaa qofka warqada wataay markuu migratink amaa dawladda tuso warqaddaadii way dhacday orada soo cusbooneysiisalooaya maweyba dhacdaybaa laodranayao inta laga qaadaabaa laga tuurayaabu ii halkaana in indho gaara lagu hayo unijaarna y dee dawladdu ay noola hadashaan u baahannahay wxi xuquuqa

walow aannu isku daynay inaanu xidhiidr la samayno xafiiska hay-adda qaxoontiga ee u n h cr ayaanay noo suuro gelin inaanu la hadalno waa maxamed andar m m t v magalada hargeysa